galab wanaagsan caawa waxaan halkan fursad uga helay cali waan doonayaa su'aalo kooban inaan weydiiyo cali oo runtii ku takhasusay arrimaha bulshada oo nin aada ugu xeel dheer ah oo muddo dheer soomaalida la shaqeynayay runtii aniguna aan markana aada ugu fursaday gartay inuu ninkan la odhan karaba waaba brofesor xagga dhaqanka iyo arrimaha bulshada bal cali baa markaa su'aalo kooban weydiinaya calow bal maxaad wax warahaysaa maanta waxaan xasuustay kamidaasa aan ugu badan warkaa la raadinayo marka dadku hadii jir marka ku arkaan waxay ku odhanaya maxaad u warahaysaa marka waxay ku xidhan tahay ninkan kula hadlaya warka uu doonayo meesha uu xiisaynayo ayuu isagu u danleeya laakiin war maxaad haysaa dee adduunka o dhan baa idaacadaha jirtelevishina jiro qofka dhegeysan karayo anigu waxay u dhacda kalkool qof baa soomaaliya ga soo baxa anoo mararka qaar ku jira daqiiqado ama saacado adag marka markaan ixtiraamaan qabto oo aan isla ninkaas bal fariinta ha kuu sheego markaan isisalano kadib ayuu igu dhahda war cali maxaad warhaysa marka ninkaas soomaali jiray dawarka uu raadinay ee uu idaacadaha ka waayey ee uu telefishinada ka waayey telefoon buu haystaa wax walba u haya hadii wuxuu kuyi maxaad warhaysa kaagu doonaya ha ka way badan tahay waxa kaloo aniga igu badan aniga markaan hadda nin kastoo soomaaliya maadaama soomaaliya way ku badan tahay isagana messengerka iyo whatsappka iyo waxyaalaha maaratay meelaha laga wada hadlo ama laga wada xidhiiro waxaa ku badan qoraallo ah ASC assalaamu calaykum waa arkay maxaad u qortaa markaad suuxi soo toosta 22 assalaamu calaykum waa duwaqas leedahay ASC-dan imise qof baa tiraahdaa calaykum asalaam qofka qoraalkaas soo qoray assalaamu calaykum badankooda haddaan idhaaho 700 assalaamu calaykum iyo calaykum asalaam tan isla dhaafaysa ma fiicanta waan fiicanay adiguna anugu waan fiicanay sida kale sidee kale de xaaladaada maanta oo dhan caafimaadkii ka bixmaysaa berito haddana ayaa hawsha bilaabmaysa assalaamu calaykum dadka inta badan maskaxdoodu ay dhisan tahay qofka wuxuu xidhiir la samaynayaa marka uu dan kaleeyahay ama hawl adag waxaan arkaa dad anigu yidhaahda halow ha cali ila soo hadal oo markaan qiimayan qadariyan dan ugu celiya hadalkiina oo aan la hadlana marka la hadashidna markaad si fiican udhegeysatid u waraysatid ishii jira oo deg dega oo qofkaa tira ila soo hadal meesha ma taalo marka marmar waxaan israhdaa nim adiga buufs qaba dadkii baa buufs ku dhacay ya assalaamu calaykum iyo caafimaad ka warantan ama dhaafin waa waxa iga dambeeyday hadoo social media uu nagu soo kordhiyay moa arrinkaas waa arrinkaa aad hadda ku bilowday aad tiri maxaad warsma marka waa mid aan u malaynaya dhinaca dhaqanka oo warraadintu maxaad warhaysa sida laysu salaamo carabaha iyo muslimiinta kalena waan ka duwanna gaaladana waan ka duwanna gaalku adigun buu koonaya hawaayo ka kalena carabkuna keef xada buu koonaya laakiin kani maxaad war haysaa adigiiba lagu marka ma siyaasad baa waa soo matag wey war qasaba kee waa arrin aad u dheer miyaad kaa markaa been iyo waxba maxaad u sheegtaa miya dambe beenta kasoo qofka waxaan ku yidhahda maye maxaa dee aan kaaga warramay xaggee meeluu niga waray ni horta waa kelmad qaladaba ni maraalinaha telefoon soo dirayo anu waxaan maya fursadda qofku haysto ayaa aada u badan africa ama soomaaliya marka fursaddii marba dhinac buu gelayaayo bal hebelna la xidhiidho hebelna la hadalo hebelna la hadalo marka qaar baa qaar waxa ku odhanaya asalaamu calaykum calaykum asalaam calow iwar may wala fiican yahy adi waad yala degdegsantaa laga yaaba war meeshiin ma laga helaa dumar la guursado oo soomaaliya kala soo hadlaya ha waryaana waa haddaan sheekan xasuustay marka ujeedadu waxa weeyaan yarku gabadhu guursaday meesha agtiisa bay ka baa gabadh aan ku soo dhoofo afkiina ma odhan karayo ia qofkii ku yidhaahdo marka waxaan sada anugu wasaaradda guurka meel ka shaqeynaada ya hadaimgrationkala marka su-aalaheenu waa yara cawaj maxaa ahayd sheekada xasuustay waxaan xasuustay maalin dhoweyto nin baa ila soo hadlo wuxuu yihi nigo gabadh baan doonayaa iskaayabar markaasun baa gabadhan ceebaad ka hesha markaasu yii walaanu kuwan quruxda iyo waxama doonaya gabadhaawaca baan doonaya markaasaan fahmi waayo
markaasan ku dhaawac maxaad ka wadaa wuxuu gabdhahan de barwaaqo sawiranka lacagta lagu qaato mid ila iyo mid lug la iyo salaamad ya salaamad waan marka guurdo maay waa u jeedado ha marka program waxa uu maqlaan sidii waaya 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 madama in bulshada ka hadlayno wallahi qodob kale oo ay dhaba horta warkii ma naga saartay warkii ku wadiyay badbiina la galabee warka warka baxnay ha waxaan eegi doonaa wax ku cusub social media Soomaalida haya waxa ku cusub waxaan u jawaabayaa subax kasta marka fitnin baas soo taagano xeermiyo wuxuu leeyahay waxaan u jawaabayaa dad wada la ilaha illallah dad wada mitra oo aan waxba adkaysan karayn oo adkaysigoodu aad u yar yahay oo qof walba wixii dhiba haba yaraata haddii doonaan ayuu aroortii soo gashay markaasuu bismillaahi raxmaani raxiim waxaan halkan uga jawaabayaa marmar wuxuu leeyahay waxaan halkan uga jawaabayaa axmed yuusuf war axmed yuusuf kan waa ayo ma wasiir ba maeerkiisa ma midu lacag kula leeyahay cid fahmi kartaa ninka ma jirta haba yaraa wuxuu haystaa axmed yuusuf ka isaga in dadku wada yaqaanaan dadkii haddana ii difaacaya nin ay isku faamli guudihiin oo madaxa idaacadu ka hadleen ayuu le baan u jawaabaya sidaa soo sheegay maamulada soomaaliya ka jira waxay leeyihiin afhayeeno afhayeenka madaxtooyada afhayeenka madaxweynaha ma shaqeeyaan maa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  afhayeenka madaxweynaha soomaaliya lama hadlayn may weligii ma afhayeenka puntland hadlayn waxaa ka dheeraanaya ninka reer miyiga madaxweyne isku cidayin deni wuxuu soo rogay lacagta dollarka in canshuurta dekeda lacag dollara lagu bixiyo oo aan shilin soomaalidan ba shaqeyn dadkii way ka cayaan sooma subaxa ugu horeeya waxaa soo fadhiisanaya nin baa hadlaya dadku khalad bay ka fahmeen dan yartii ma maagaya marka khalad bay ka fahmeen hadalkiisu maaha in puntland oo dhan in ay ka shaqayso lacagta dollarku maaha waxaa loogu talagalay lacagta ninkii markaad eegtid waxaas ninka madowad uu shaqeeya maaha deliba abtu ama adeero marka isaga afhayeenkii dowladda ee la shaqaaleeyey ninkan wadee qaraabada leeyahay ayaa uga dheeranaya muuse bixi waxa kaaga soo dheeranaya wax alla wixii uu doonaya in la yidhahdo nin ay isku faamiliyihin beriba dowladdii siinaayo ayaan waxaan xusustaa mustafa maalinba waxaa ka dareeray lix wasiir iyo shan wasiir ku xigeen oo ay ku jiraan maxamed hebel biixi iyo oo ku jiro xirsi xaaji cali mise cali xaaji waayahay waxaasoo dhan ayaa maalin dareeray marka dowladdii afhayeenkii ama dowladda weyna hadasho oo idhaahdaan dee ama loo dhutin maayo ama arrintaasaa timi oy dadkii ka kaafiyaan nin baa hadlay markaa nimankii tegay buu aad u maagay weliba shakhsiyaadkoodii wuxuu dhex galay wariyo ninkii baan eegayo afhayeenkii dowladda maaha dowladdiina ma hadlin waa aamustay ninkii baan aad u dabagalo waa raadiyey ninkii wuxuu haystaa qaybta madbacadda dowladda maya dee madbacaddu kuma jirta dowladda waagtii daa daabacay waraayo maxaa ninkaa ka qeylaalsiiyey oo dowladda u difaacaya oo lixdaa nin u maagaya sinaya adeer afraad ama shanaad u ah bes adeerka baa lasoo weeraray dowladnimada bay dadka fahmilaya dowladdiibay adeer abti u arkaan soo maaha iyo seedi iyo sodog marka waxaa inagu badan waxaan u jawaabayaa maantadaa ku soo fadhiisatay oo nin qaladninkiinoosoo jawaabaya hadhowto qalad sameeyey berito islaam baa meel kaalsa berberaagtmustafa maarti hadalka mustafa maarti inaan cid dhegeysan baa laga yaaba waa hadalkaa islaamta u jawaabaysa midkaa landa ka soo hadlaya marka dadka waxa wanaagsan in aanay wada siyaasiyiin noqone ay u daayaan cidda waxaana khusayso waxaa kaloo aniga ila qurux badan in quruxda in adeerka waxaa ka fiican inaad ka hadishid adiga quruxdaada soo maaha waxqabadka in adeerka waxaa ka wanaagsan waxqabadkaaga inaad ka hadisho tacliinta in adeerka taada ka wanaagsan waa arrin ood meel ka soo baxday waxaa kaloo aniga ila quman inaanu nin maagin ama gabadh maagin iyada dhaanta ama isaga dhaamadee dadkan isu jawaabaya markaad eegtid kan jawaabaya ninka uu haysto u jawaabayo weligii ma gaadhi karo marka at least nin aad gaadhin xoogaa
أما الله سمن تهاي مرة وواحد هايسته لكن مثل أنا قال كريم هاي قف إيش قاره أما يقبل إيش قاره جوابي ضرب كبحنا واحد إيجنا اللي نتقى الحين وحبنا نصحنا أرمي برشلة أرمي برشلة قول كل يوم سوا أي سمال قولك أنا مرة كنت في سوتي قول كل يوم روح في عن بريو وحوها وروح وحوها وحنا سن إم هو عي dad gursaysta wada hoos gursata haye oo nin gursay ma nisaa arkay imka social media facebook oo kaliyo wala saay ah may la cid gursata oo soo sawiray haye gabadha in kuwiye gabadhu iyada si kuwiye haye kuleen nin uu ka buuray gabadhu waxa ka maray hadu in buuxley oo ku haysta oo ay qosli gabadhu aad ugu buuray kuleen waxa dadku ma yahay kuusoo sameeyay gabadha aad gursatay haday buurantahay haday gaabantahay haday dheertahay way ku dilaysaa nin baa beri wuxuu gursaday aad u gaaban oo dadka jimirka yar leh dadka nafta yar leh ama dadka fudud khafiifka dadkii baa ilaahay ku imtixaabay teer gaaban waxaad kuush wala teer caatada jimirka ma adeer baad u tahay waa fudud dadkii weynay marka ninkii dadkii baa wuxuu ku yiri iyo waxaan sidii dumarku waa iska masiib min dheer may dumarku waa iska masiib aan jira mar da masiib qaadanaysa masiib yar baa la qaadanaysa oo gaawal Allah la ka Allah la ka dheer ka ayaa ay ah Soomaalida gaabnidaada ayaa ay ah Soomaa buurnidaada ay ah buurnidaada ay ah soo dumarka marka qofku afaraha uu gali karayo kuwan gali karay uma kala socono haya nin baa wax la yiri aan Mustafa haakim buu ahaayo waa zaman bir hore haya dadka ayuu eegay qof hoggaamin noqon karay haya marka uu yar buu soo qaato dhigid buu la dhaca haya yar haya markuu dhigid la dhaco ayaa nool buu ka dib qadaa ninka ninka yar haya markaas uu waalid ka daa inuu sida war maxaa uu gelisay war qaar uu ku booday haya lama hadlo haya markii dambe aan soo agmaray saas uu eegay ninka dhigad yar la dhacaya dan iyo maratoon kama gelin hadana uu soo horbootay xagga hortiisa ayuu maray ayuu riyada yar markaas mar dhanka tuu lifta ninka hal mar muu oran ka daa haya markaas uu yimaa xulni dhayso binaad ma hayn haya maxaa dhacay bidoo wuxuu yiri dayrka aan dilay uleeniyo ooy mar qol imaad oran ka daa hal ilaa arin xusaysa man alla meel ayaga xusay ma wala yimi dimali wixii dantayda ma raacdaa wixii aan xusay hadaan sara wax walba xalli gud baan ku dhacay ninka soo qabsaday baa loo leeyo wuxuu yiri ninka saa noqon karaya hoggaamiye aan kaba naxin ba demay aan dan kala ahay wadan saysatay hebel xaguum maray hebel iyo hebel ayuu kacsan yahay baanka soo dumaga marka waxa uu fiican qofka in wixii dantiisa ha uu garto haduu israahdo wax walba waad ka hadli kartaa ama wax walba waad samayn kartaa ama waxba dambaa kugu jirta qofkii sumcadiisana way dhacaysaa waanu lumayaa waay qofka la maago shaqsiyan ama waxaan jeclaan lahaa dadka soomaaliyeed inaanu soo jawaabin cid soo jawaabin gabigii soo ee uu ignore garayo oo shaqadiisa wato haya kaa soo maagay ma joojin karo shaqada shaqadu waa fiican tahay aan isaguna xumayn haya tii qofka shaqadiisa wanaagsan tahay shaqadaada wada maaro la marka haddii istiraahid ek muraayad kasta muraahad bil xafiri haddii dhaxa fiiri baa war moodi dadkii baa wax dhaqmay sida ay gaari wadaan haya waxa kan ka leexi oo kan ku daaqada dambe ee qofka bilaad ka soo muuqdo raakar ma soo muuqdo raakar haya ugu dambeeyti qol baan rabaa isagana inaan suugaanta kala wada gaaf aan tahay maybe haya suugaanta haya haya heesaha mansuuyinka buraanburka guurowga waxaan doonayaa inaan eegno iyadana intii Soomaaliya ka burbur ku jiray cid gabay dhigaysan Soomaarag laakiin marka laga sheekay gabayda cali dhuux iyo qamaan bulxam salaan carabi salaan carabi maxay maxaa loo jeedaa qaas qaas ku xasoon marka laga hadlo waxay sameeyeen biriga qiimo imika social media hadii ama idaacad hadii qofku arko gabay la soo tiriyey uu dhaafaya gabayga ninka soo tiriyey meel cidlaabu ku dhacaya waayo xilligiisi maaha waa runta waxaa jirta dhalinyaro fara badan
oo yaryar oo iminka maaso interview aad qurux badan laakiin cid ma dhigaysaa waayo mujtamaaciba waalano meel kale u jeeda aanu hadba suwaanta soomaali markaan haywo kan uu necbaan ku sheegay aan lay tusin buraanburka baal waxaad ku dhacday kaa waxaa ku dhacay laba arrimood gabadh walba ama islaam walba oo buraanburta waxay leedahay reerkayga waa boqorro soomaali dhan baa boqorra fan marka reerkoodii bay ammaanaysa mid kale hadasa reerkoodii bay ammaanaysa haddaad dhegaysay toban gabdhood oo soomaali oo buraanburaya reerkaa ma dhaafayaan waa dagaal oogayaal waa dagaal oogayaal horta waayahay waxaan la yaaba soomaali haddana fankeeda dumarkaa buraanburaya inta kalena sacabkay u tumaya dabeetana kilib walba haddii adiga reerkiina gabadh ammaantay buraanbur oo lagu soo tuuraya markaad furti la ammaanayo anu kol dadka qaatamayay okay fan iyo soo halkaas kuma jirto qabyaale sideedi okay soomaali oo dhan ilaahay amarkii ama ha gabyaan ama ha buraanburaane waxaan aad ula yaabaa waxay wada galaan markay day abtirsanayaan is ammaanayaan cismaan bin cafaan bin abu daalib bin cuud idon waxay dalka ay ugu cidhiidhiyaan caalamka bilions ayay galayaan adduun ay soo noolaa oo afartaanin maya ayay cismaan bin cafaan ee qur-aanka ku dhigan khulafaa raashidiinta weyn yacni nasabada xataa ma fahamsa waxay tahay ok carabaha markaa tirtid nin afrikaan liiska afrikaan sheekh isxaaq baa halkaa ku jiray cid doonaysaa ku jirto cid doonaysaa ku jirto markaad carabaha tigto dadka carabta markaad la shabisid ama niyadooda egtid adigu waxaad ugu jirtaa xagga afrikaanka afrikaanka xaggi kale halkan markaad timaadid maraykanka waxaa jirta niman la yidhaahdo african american oo inala midaba waa dadka africa laga soo qaadeen maraykanka dadka soomaali markaad wareysays waxay ku leeyihin ya istiri baad leedahay halkan isku dila mo waxay ku leeyihin nin soomaaliya iyo nin madow nin soomaaliya iyo nin cadaana waa laba kalar waa laba midoobaad garan nin soomaaliya iyo nin madow markaa ninka soomaaliya durbo isma haysto inuu madow yahay sheeko kale marka shaqooyinka la buuxinayo ee laleeyahay african american baatay ma african baatay macaynkan baatay waata lagu soo qoro applicationska marka maxay sheeganayaan soomaalidu may adag ku weydiinayaan meel xaggeenu galaba qofki isma garanaya marka saas waa halkaa calaamada african cadaan baad hadda taban spanish nama tihid marka qofka soomaaligu idgiis identitygiis baa luusanba gebigiisa ayaa luusan nin waliba wuxuu doonaya inuu carab noqdo soo maaha haddana carabkaa waxa carab jirta oo dhan waa inuu cali bin adaal iyo cismaan oo haddaa kadidoo tiraawalo reerkiin bal de meeshan la wada ciriirsanayo idina xaggaad ka soo gashay kala dheerayn waxaasoo dhan maxaa keenaya hadda ni maxaa keenaya balada bamburka iminka aan ka hadlayno reer isxaaq reer bin hebel iyo marka gabdhahaas meel waxaan ku waanin lahaa buraanburka waxaan kaloo ku necbaha codkiisa anuu baroor baan mado marka horse markaan garayo waxaan mada gabadh baroorans ama dhiilo cod dhiilo ah ayaan u qaataa moogta buraanburka wa bal dumarku dib hagu noqdaano codkan cod ka duwan ha u sameeyaan ha niyo waa arinta laxankan imika saaran laxan ka duwan ha saaraan markaa calow magabayadiiba ka xoog batay bahalkan aad buu xoog batay haya waana de hal ishuu bay ka hadlayaan oo qabyaalada oo reerkii ahaa buraanbur ka hadlaya war nabadgelyada raadsada war waxa la barto war xuquuqda dumarka hala ilaaliyo war gabdhahena si halaga uli arkmaysa haya gabadh sagaal diric loo kala bedelay oo marba gees ka soo gelaysa halka reerkayga boqoradayda ayaan ku dhaasay aamsheeni maata waan ku saxay meelaha qaladaadku ka jira ayaan intaa kusoo koobayna inagoo ka hadalay waxyaabaha social media inta badan khaladaadku ay ka sameeyaan soomaalida siday isu arkaan maxaa ammaana maxaa caya inta dib uu ku mid doono daawadayaal kale waa aniga mustafa martin dhamaantii midigkatiga sidaa iyo nabadgelyo.